imaashada aan inta nimiday waa wax wanaagsan bal fiiri raashin aad iyo aad u mac ayaan wada cunnay iftiin qurux badan ayaan ku wada kifaaxaynaa oo waqti fiicana wada qaadanayna idhegeesa caakif aniga sidaan u doodaayo waan daalay laakiinse waxaad ogaataa inaan kuu xanaaqsanayn hadeertaan xanaaqoo dhan meeshaan noogu ekeey horeya waxaa loo yir mataqaanaa tagtaa tagsiima ma laha wixii hore waa laga tegey hadda iyo nolol cusub ayaan bilaabanay caakif midaas lama dhihi kara waa wax tegey iga jooji hadda aniga diyaar u miyey maskaxda adiga in aan kaa qaso marka iga daa wax walbaba hadda way fududaanayaan marxalad cusubna waan gelaynaa tii hore horeyaan uga baxaynaa maxaa waaye warqaddii furriinkan buush waan u diyaariyey berrina way dalaaqantahay ka waran saasay ugu dhammaato markan adiga caakif ma kaa dhabaana ii sheeg maya horay waxaase dhab ma ahaa jirin laakiin maanta dhab ayay iga taa caddaynteedana adaa gordhu arkaysid midda keliya oon hubo waxay tahayna een caakif nabuush si fudud ayaad dib ugu laabanaysaa waana ogaha middaaseeti war wixii hore laga soo teg kaley adiga soo ma arkayn il adeegayga midka adiga kuu dayaaya asiga dhanba bisadaan ka dhigay waxaana jirinaan ka dhigay macnaha in aan daacadaana nabuush naagta la yidhaha soo maa aniga ayada saananba isku daynaba wixii hore oo dhan way dhammaadeen waxaan kaloon ogaaday caadif adiga la'aantaaba in uuna noolaa karin ayaaba miiskii soo fuushay ka waran noloshaba adiga ayaan kula qaadanaa ka warannay waayahay aan aragna marka waan ku ogahay aniga may aaminaysata indhaagana waa iiga muuqataa laakiin waxaad yaaminay ma taqaanaa markii indhahaagu ay runta ay arkaan wixii horena goormaa laga tegay warkaasaan ka dhigay middaaseed caakif adiga marba ballan inaad u aragto laakiinse hadda waxaad taagan tahay inaad wax furto marka aan aragno markaad adiga furinkii aad samayso markaasaan wax walbo aniga run uu arki karaa laakiinse hadda maya fiiri dhigay suusaan wax badan dhudhumaalaysi iyo tuubnimo macnaha naftu way naga qaada kowdhe hadda waxaan rabaa nolol cusub iyo annagoo xur ah in aan nolol wanaagsan aan dhexgalno hay suusan beerku waa iheesamo anigiyaan dhicinnimada maxaa waa isdej aniga ku haye ay xooga u tilaabsanaaye nindee u kaadiya tallaabo qaad tartiib okay asjirbe maal isjibina okaytilaab aad u weyn waaye be aye meeqaa dhiman hayshaa dhiman yaqa isdeji adiga anima ku afduubanaya mise masaafa kuu kaxisanaya maxaa waaye meeshaan artadaan jecla isdeji yaqay fuley ugu noqotay ani waxaa isweydiinoya waa qarxi rabaa meeshaan joogna ii sheegnoo beerka saddex intarnaya kadib ayaa furaysaaye waaye iga furle mar saddex labo hal wax daya shukulaatadeeda ya maanta hooyo ilfurn ugu noqotay anigana waxaa ballan kaaga qaaday tii maanta inaan kaa xaalmaray ka warane lama filaan qurux badan waaye beerka laakiin sidaan maxaa waayena maxaa ka wadaa ma keli maa dhiirta may may waan ka hela aad iyo aad weliba laakiin ka helitaanka warkaas iga keena ma ogtahayna caadi lee waaye marka aada oga hela anigaberkayga waa ku jeclaay atariishadeeda qanjaa ayaa taa shukulaatadeeda taa toortaheeda taa ka warane haddana waa baashaalena wax dhowo ma arkaysa waa hubtaa maho jinoolaydaydi ma dhahaysa aniga haye may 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 hawalwali ma kugu wacaya tirishee qanjaale kugu wacaa haye aan bilaawnaya marka haye aan bilaawnaya maxaa sugaysaan waan bilaawaynaaye okay markan waxaad dooranaysaa farahaaga kubad u qaranto doora marka tee dooratay tanaa ku fiican maho okay nakeen marka marka hore diilintan ayaa imaanaysaa kadib saddex tallaabo ayaa gadaal u qaadaysaa tamaam okay hay koo labo saddex haddana waxyar waa isgaabinaya dhexyari isgaabay okay markaa isgaabiso si toosa u tuuraysaa ma fahantay jilibkana xoogaa gaabiya okay ahay gacanta saa maa dhaha gacantaada tartiiba kubadda u raacinaysa kadibba xoogu tuuraysaa ma fahantay had diyaar mataa ma tuura wate braw yes waa ku guulaystay ay
برابا يا اخي قاعد هو من الله هيك ورنا ورحسين في احنا وعيرتك ورنا وحسنا قعليه قاعد جعلايا هو عن صوم هان اي يا ازغاري ولي يا ازغاري ما حسوقي صايب ايوه اي هي مركل عيارينا مركل علي هو هلا يا مركل كلي اسحلنا ها وحل كرا سيده روكو شيك تحت لك كدبك عنت هذا راعي حوق طريا هي ما عم بدل ما حسوقي صايب طري طر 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 وا شب قال لي قال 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 قطرت الله تصب مركلة حليوة كقول استي سلام جبدي كيف أنا أنت وحانو إمدى شان دقيقة أكلية إن عوض هذا هاتي أدقيني نيسي سدعيالك أكلي واسك بحيا أفكاتا بسان لسؤال لوير كيغا محاكا وداني قول كيف الرينك بارتي قول كيف الرينك عاكف حوارها اهدي اهدي اسريا وحل بيت الدقدق ايدكو سمينيسا واحد ربت فرصة تقرق أنا وقتكته كدبنا وراقي فرين كهريات بكسر ديارس أنا علاسان بكوجوا هي سماها يا أخي سداد أذى وفكريس وحما أجران أوا كبريا هذا البدن ما في عنا ورقتها صحيح أذى جو حل هذا وحول بهذا ماذا ولي بس يفضوتها كل ماذا وحول بحقها جو يكفد